بلا سو بلا وي كو ود موقدين ايوب شيخ اسحاق مو يعني فنتي مدح وينه ان بيش ايوب شيخ اسحاق بيش ايوب شيخ اسحاق دول دول متر سنه صح ما ترسل سوي لنا وكل عاي ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد سيدي الوكسون هاي المدحوينات جمهورية سومالان ترى ذلك ملك بيقول له ريجي runti wuxuu kitaab jaamac gacanta saaray kitaab qoraal gacanta saaray inuu dalka iyo dadka ba siilaan iyo cadaalad ku dhig doono runti madaxweynuhu markuu xukuumadiisi soo dhisay beela Soomaaliya way ka wada muuqdeen ayuub sheekh saaq ma yani runti madaxweynuhu beesha ayuub sheekh saaq runti wasiir muusin ambassador muusin gudoomiye muusin taliya muusin runtiisa waxa ku tusaysa xaq darada iyo dulbiga ku dhacay bisha sheekh ayuub sheekh saaq marka madaxweynuhu se runtiya tii uu ka dagaalamay uu ayaga u galay ee siyaasad walaal ugu la dagaalamay waxay ahayd dulmiye cadaalad darro bisha ayuub sheekh saaq dulmiye tirsanaysa ma tirsanaysa wiilna uu ku dhacay marka mudan madaxweyne waxaad ku celcelisaa sharciyada ayaa lagu dhaqmaya mudan madaxweyne sharciyada waxa ka weyn sharciga ilaahay iyo kitaabka quraanka marka mudan madaxweyne waxaan ku leenahay sharciga ilaahay kitaabka quraanka ku soo noqo beesha ayuu waxa ku qaboobaysaa wadankaas oo maanta doolasho ka dhacdo doolasho xor oo xalaal wadankaas ku dhacdo ay beesha ayuu ku qaboobaysaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh